أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدة ميديا لما أنتين وحيك الشقية هالوضي النظر يري يوين با إلهي هيدن حفظو الله هيدن دورو اللي باتوين كأدية ذكرنا عيا تبدي يقود با إلهي هيدن كبد بادي وعبد كريم آن وعن كهالله يا وحيربان كهالله يا عاوة آن تاسو آه هوي بدن باني دنيري في الصومالية والشباب تكون إن عدي وحلوش يقو أي دبقلا أو إيغان تمهيمة تتكا إسقرحية يبابورتا إسقرحيسة والبدوة في الصومالية القصمية وحيرنا وإذن كبيني حنا يعني لغصة ما الله لوحا أما قاري كل انت أما محنكو رادا يقف ويسكو بيكو وهوي شقسي كالي وقرحي دا كل انت أما الله بيكس دا مجرتو فرماتو تاقيري ياشيسو iyagoo taylabay madaxtooyada ka baxaan oo soo galaan waa isku hallayn waa la garanayaa wixii ka barbarsan ayaan farmaajo taageerin waa la qarxinaya ama habeen ahaato ama maalin ahaato mid maxaa u dambeeyey buu yidhi oo kaa la sii sido kii maanta lala beegsaday afhayeenkii ra-iisul wasaaraha ee dowladda ra-iisul wasaaraha dowlad oran mayna waa ku dambaabaynaa waa ugu dambeeyey warbal meel aan dowladii jirin warnin xilligiisii dhammaaday warnin hal sano iyo casaan maraya warnin wuxuu doonayaa war dadku miyayna damiir lahayn وردميركي دات كنمي وحي كل انتا وهوي وحي لقرحيا وهوي وحي أساس سيرشيني وهوي يا وحي اللي باتا لقارسيا وهوي شخصي كلا وحمال نقطه وحنا لما قارسيا واي محاول هذا دات كيسو فرما جدات كيسو بحي وحي نقوم واي انتا غير ياشيسو حلو بيكسن واي إناي يهين مركا ميرشا wax laga abaabulo ee laga sameeyo ee lagu sameeyaa inay bartaa tahay keliyada ma ogaan waa sidaa ma ku ogaan waayeen marka al-shabaab baa sheegtay oo al-shabaab bii u maqnaa isagaaba ah ciidanka ilaaliya ah oo isaga ah oo taageerayaashiisa oo dhan baa wada ah yaa haddaad xoog ku saari kari weydeen uu iska saari kari weydeen war caalamka ma tusi weydeen oo ma u sheegi weydeen oo ma odhan weydeen argagixisada meeshan aynoo fadhidaa waxaa meesha noogu jiraa waa argagixisada qaraxyada sameeya filada meel aanan laguma sameeyo qarax ama qof wax loo xidhay ha noqdo ama gaari ha noqdo way ku jiraan halkaasaa lagu sameeyo laga abaabula laga diraa laga dalba waxaan idin idhi hawiyo oday ma leh boqor ma leh suldaan ma leh maxaan ku dhahday mahayamoogii riwaayada lagu oran jiray waa mahayamoog waxaasi waa mahayamoogii wey goor dee ilaahay nasri iyo karaamo siin doono allah yaclam
سياسي كوتو واتبا ديلف سياسي كوتو واتبا ديلف ودي كودي واتبا ديلف نيكا الله يا مالي من تدو تكو إسحيت حيدي إلا هانا ما بنا بيح كرتان بصوتات ماما إيمان كرتان ما تمحيو قهل نوائين ويقلوا أيين تتكي يقل محالو قوقر حينيا اللي قفن هو إياه إلا مقر حيي ما هر إلهي كبقاه ور إلهي كبقاه الدنيا ذا الشيك يشاهد بل يدوا شيك يشاهد الدنيا ذا sheekada hadda harto meesha ay marayso wax laga sheekeyn karo ama wax wax garanaya lagu tilmaami karo maaha war waxan si iska dhaha oo la fihin u tudha oo idaan idinka ahayn lama dilo salkaalaan idinka ahayn lama dilo wariyaan idinka ahayn lama dilo maxaan ku dhahday shaqsi kale waxba lama yeelo wixii la dilaa wixii la qarxiyaa waa hawiye sarkaalkii furimaha ku dhintaa waa hawiye war dadka kale maxaa diiday ee wixii nalagu biilayo ilaahay allah idinku ridi dadka wixii nalagu biilayo meeya waxay u dhimo waayeen waxa loo dili waayey idinkuse meeyadan cid samaysan karin oo aydan maxaan ku dhahday wax asasiinayn karin oo wax dili karin inkaaridan ku dhacday inkaar baan ku dhacday calan sida midiye ralayga ahaada noo dhereeya waan umalaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay ha xafido bismillaahi raxmaan raxiim calan sida midiye wax weynaa waa suldaankii bulshada waa suldaanka boose aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa hadaladeedii hore maan arag oo kuwii shalay iyo daraadiyo maan yaro aragsa laakiin waxba uga ma baahni laakiin waxaan u baahanahay ficilkan ciddii dhinacan ra-iisul wasaaraha raacsan qaraxa loogu fulanayo ee filinka loogu samaynayo cid kale maaha marka waxa weeyaan waa dee ninkii filinkii awalba qaraxa wada un weeyaan dowladdan qadaree tili waanu dhaleecaynaynaana haday dhalacaynayso may ka qabtaan iyadaaba ku dhex jirtay maxay iyadu dadka mu kala dhufan weydo fahad yaasiin baa meeshan hogaaminaya iyo farmaajo qoladan xukumo oo talinaya oo dalaca ku bixinaya qaraxyadan marka waxa weeyaan intooda kalena bal ishaysalaaliyaan inta kalena ha isalaaliyaan arrinkaa aada iyo aada hasaga ilaaliyaan marka bal hays waxa weeyaan dee arrinkaasi waa mid sii soconaya oo siyaasiyiinta iyo kuwa kaleba kusii soconaya oo furfur buu kusii wadayaa oo dhaqaale ku bixintana kusii wadayaa oo wuxuu kusii wadayaa in cid walba soo jiito marka waxa weeyaan lafta galayn iyo qoolqoortoona midna caqli ma hayaane waxa weeyaan ninkana hawshii wada oo ra-iisul wasaarihiiya marka hebel baana magacaaboon hoos joogaynaa oon dabadhoon u ahaanaynaa oon fataal u aoon u adeegaynaa oonu dabadhoon uga ahaanaynaa dee maalkoodii iyo dhaqaalahoodii hantida la cuno iyo magaca iyo magaalada la wada leeyahayba dee hawiyaaleh dhaqaalaha hawiyaaleh marka waxa weyaan waxoodiiba dabadhoon ka yahina ilaahay inkaarha ku rido ilaahay calaamadooda ka muujiyo lafta galayn iyo qoorqoorba ilaahay calaamaha ka muujiyo ishaa dhan ee sidaa u wada eegtee dulmiga ilaahay saa u eego ilaahay wuxuu yidhi man nusqaalo dar waxayna ishu arki karen in ka yar ilbiriqsi in ka yar baan ilaahay kaga aqbalayaa wuri dadka dulman markaa gacan ku dhiiglayaashii dadka xasuuqay ilaa inantii yarayd ilaa kii kale ilaa weliyii afrika xasuuqay bal filinkana ilaa afrika la xasuuqay kana macalimi oo kuwo kalea lagu soo socdaa marka waxa weeyaan arrinkan wuu xun yahay maxamed xuseen roble aad iyo aad ha isku ilaaliyo securitieska aada ha u badiyo telefoonada iyo telefoonada iyo rekoordka iyo qoladan dee shirkada waa inaad la adeegsataanoo dee aada rekoordkooda ka daba tagtaanoo rekoordkan iyo telefoonada iyo inta laysku diraya waa inay dee aada iyo aada uga digtoonaadaan waa inay ku halgamaan bal ereya iyo intaa bal aada kor u qaado oo bal hadda si kaleba ugu diro oo securitieska waa in aada iyo aada caalamka iyo dowladuhuna dee waa idiin soo jeedsaday waxa weeyaan dee aada iyo aada ha uga faa'idaysto ra-iisul wasaaruhu dee riboodada ha bixiyo oo ninkii magana kambeyn kaloo bilaabay
ونكي أرنكي لا يحصل ما أقوله ونكي واقع سيدا أمره واقع الكامره واقع سيدا عوتك واقع سياسة ديك واقع تراكيشي علمي ورسانة يا بروك بالأد ميديا وقل لي أدي أدبان السلام على سيدا ميديا السلام عليكم السلام عليكم على سيدا ميديا إذنك وحاتين إذا عد شرف له وعزلي وكرام يسان وحاوي بعد داشين أمد السلام عليك وعيد داشين الله إذن كرام يا أنت كذب ولا لا يالو هويها أيقون بأس الله إيه تقول أنا فرماجة عيني نيون دباتيني نيون وحديني نيون وحيني نيون وصاعتي وحي وحانو غانيني بنتاي فرماجة واو مسكين اسكا عمو سنوميل اسكا فردية الله يستيدينا أف انت ايدن كاو مدحضة وهوية كالبر يهوية الله يسا سيدة يبديهم وهوية فرحان قرولي هبلو إلا يونين كان مصر ريو marka waxaan ku eernada farmaajada ma garanayne waxaad ku xumaateen hoggaan ma lihidin wax hoggaan oo leedihiin ilaahay abuuray ma jiro hoggaankiini nabadoonidiin oo kuwa caloosha qofanaya calool qof ay noqdeen wax ay yihiin oo ilaahay abuuray ma leh waa masaakiin toogsanay nabadoonidiin waa toogsanaye haddu umadda kale lagu eedaya farmaajana waa nin la haysta idin aaba idinkad waan fiiriyey afar nin oo baalka u la haysta iyo fu-ad yaasiin iyo inta ciidamada xukunto iyo ilaahay waa kuu roon yahay caliyaro cali iyo isha midkan guddoomiyaha muqdisho ah amar finish finish allah ka dhigay amar finish waa ku aadeen nabadoonidiinin waxa arkabay sameeyeen waxaan dadku ku caayna wafdihii dambi oon dadka galnaalaha naga dhaaf farmaajo caayna si walba dhahnay si walba yeelnay haddii markaan fiirino bahasha oon meel walba ka daynay waxaan ku hadlayna oo dhanba dulmi bay ahayn farmaajo waaba la hayste miskiin eh meel iska dhigan alii waaba allaaba waxaa caydiisii iyo dembigiisii waxaan ugu dambaaweyna waa khalad dadarada iyo dulmiga iyo dhibaatada oo dhan hawiyaas kale habar gudir dhinacbay ka didaysaa ay dulmiga ka wataa oo caliyaro cali u weynyahay oo qoorqoor u weynyahay inta madaxda ana waa sidaas oo kuwa way wadaag fadhiyeen macal saanduq doon baa ag fadhiyey maalinta dhaweyd waxaa dadka lagu eedi marka dadki haddaaba hunguri noqdeen dabada ka duleelo aan dabada ka duleysho wax lagu shubay hadday noqdeen walaalayaal dadka maxaad ku eedaysaan dad ma lihidin hoggaan ma lihidin ugaasyadiinni waa kuwa ayagoo faraha dhiig ku watay idan hor imaanayay wasiiriyo dhiig la wata marka ummadda walaalayaal maxaa lagu eedi annaga ewel waa idin daqanayn waxaan dhahayna ummadda walaalihiin oo dhiiggooda la daadin dhiig islaamka ciyaar maaha ilaahay wuxuu kala weyn yahay addunyada la rugo qof islaam oo dhiiggiisa la daaday haddii hawiyey baaba daadinaya maxaan dhahnaa wax weerari oo banaanbaxayaasha weeraray waa hawiye kuwa oo ciidamada hogaaminaya jidadka xiranaya waa hawiye abgaal iyo habargeer baa ugu daran weli labadaas waayo idankaa maskaxda iska haystee cidna idama haysato farmaajona idama haya hadda markaan fiirinay wax aan hawiye ahayn habargeerna abgaal bay la ficiltamaysaa abgaalna wuxuu la ficiltamaya habargeer kuwa kuwaas oo waxaa kala jabay kuwii la dhahay musharaxiin ayana wakaa xasa cali khayre iyo ninka caqilka u filaynay wakaa calanka noqday isagana sheekh shariif haddaad idinka saa noqoteen oo kulligiin caloosha aada qufataan oo markii neefka la qala calooshiis inta meel idiin dhiga aad caloosha aad meel ku karsanaysaan karsigiina calool buu noqday assalaamu calaykum waan salaamayaa على السيدة ميديا والإلهي إنها هدات قناة الهولو من جهة نواد أوطبا والله بالله من جهة وين الله ما مات والمفرمات يتقل كرويدن إله الله ما ليونها نقل إنت قده وقل كرويدن قرح ليه ما حنلي سمينا يا إن بلن بحث دنبعين سمينا نقوع بتقلينا يا
war ilaahay haddaad taqaan ilaahay ka cabkoonaytaan hawlo war rag noqdo gala oo gacanta ku qabta amba meesha baabiyaba wallaahi billaahi ciilkiina ummaddii waa naga yaab waa inaan yarbaa nin dhex fadhiya iska qaban kari ilaadii war maa maxay maxaa tii maxaa meesha u fadhidaan afar sano horbood boodata maayo war gala waa maxay waa iska qabta ninka ciddi niga dhimantaa niga dhimatee wax dad fiican baa nin tuhaadi ninka gudaha ugu gala amba meesha ku baabiya amba gacan biri ku qabta asxaabtii oo dhan way wada yaaci doontaa in baxsata inaad qabataan waxaate noqon laakiin haddii aad daawataan ood gar marba meel yar u joogsataan waxba kama qaadataan farmaajo waxa weeyaan farmaajo maanta waxba niilama harin haddaad ragtiin hawiyow war xiniyihiina tusa oo ninka meesha yare ujeeyo waa la samayn karaa britole waa lagu samayn war meesha ku baabiya isaga yaabiiba inta soo hadhano waa gacmahaad ku qaqaban doontaan anu saabaa nikuga talinaya hawiyi haddaad tiin weeyaan hawiyii la yaqaan haddaad tiin hawiyii aan la aqoon haddaad tiinna yaa iska ogolaada marba mid haynaga laayee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha calan sida media aragtideedu maanta waxay ku wajahan tahay mudaharaadkii muqdisho oo la baajiyey 13-kii bisha odayaashii shala hadleen oo ugaas maxamuud iyo nabaddoon xaad runtii aadan u cambaareynaa iyo odayaal dhaqameedyada kale oo ku weheliyay halkaas iyo cid alle ciddii ku raacday oo dhan hadday yihiin qabanqaabayaashii barnaambaxyaasha iyo intii dadkii ku raacay oo dhan runtii aad iyo aadaan ugu taxsiinaa dadka reer muqdisho runtii waxay ahayd odayaasha in runtii layska qabto odayaashan waa odayaashii farmaajo godka u geliyey dadka iyo dalka magaalada xamar sidaas inuu la dhaco oo argixisadu maalin kasta iska gubto farmaajo maalin kasta iska gubo dadkii u sahlayay kamid yihiin runtii aad iyo aad baan u cambaareynaynaan oon u cambaareynaa odayaashaas iyo culimo adduunkooda iyo dhalinyaradooda iyo cid kastoo degan magaalada muqdisho iyo koonfurta iyo bartamaha dadka degan oo runtii wax ay ku kala runyihiin ay sii jirinin runtii aad iyo aadaan uga xunnahay waxa weeye haddee ilaa 12-kii bisha 3 qaraxaa dhacdaan ujeednaa dadka kaleoo hoosta laga dilayana ciiddii camirka way ka badan yihiin marka waxaan leenaha runtii ilaahay dadkan ha u boogdhaamo iyo magaalada xamar iyo koonfurta iyo bartamahaba iyo dadka soomaaliyeed baruntii runtii waxaa wanaagsanaa lahayd odayaashan inay ka tashtaan dadka soomaaliyeed runtii waxaan dhihi lahaa qabaa-illada ay kasoo jeedaan odayaashan inay runtii loo aruuriyo lacag yar oo maaragtaa $3 ama $1 oo maaragtaa bil kasta ayaga mushaar loo siiyo 500 iyo ka badan ay ku heli lahaayeen marka runtii waxaa wanaagsan dadkan ganacsatadoodu iyo dad dhalinyaraha oo waxgalu hadday jiraan oo rabo inay magaalada iyo deegaanada badbaadiyaan runtii waxa wanaagsan runtii odayaashan inay iyagu maaragtaa iyo inta laalushqaatayaashaa oo dhan runtii loo lacag loo aruuriyo ayaga bil kasta la siiyo runtii haddii kale sidaan waa foolxumo runtii waa dhibaato inteeda la eg farmaajo wuxuu dardar gelinayaa qaraxyadii uu dardar gelinayaa nimanku maantii dhibidla uu lahaa dhalinyaradan hawshii aan u dhiibnay hogaanka dhalinyarada hogaanka u dhiibay waa dhalinyarada al-shabaab cid kale ma ahan runtii marka waxaan leenahay ninkaas waa xagjir saaxiibkiisa mulkilahaana waa xagjir waxa la shaqaysto o dhanna waa wada xagjir dad diin iyo soomaalinimo midna ku jira midna ma ahan diin ay ku jiraan runtii ma anaan arkin marna iyagoo maaragtaa meel ama ay jimco dadka kula dukadaan ama iido kula dukadaan ama sidoodaba lasoo shaac bixiyaba sidoodaba ma ana arkin runtii marka asaga farmaajiya dadka taageero iyo fahad yaasiin iyo siyaasadooda runtii waa dad xagjirnimada ku dheereeya iyo wax diinta ka baxay iyo wax tuuga ah iyo wax gaanga ah waxaas isugu darsan yihiin waxaasoo dhan ay isugu jiraan farmaajana madaxuu ka yahay waxaweye madaxweyne madaxweynaa tahay iyagaa mindhaa ugu sheekeena isaguna madaxweynaan uhu leeyahay isagoo ogyahay iyagoo og inuu waqtigiisa hal sano dhammaaday marka runtii doorashada la sameynayo hadda laleeyahay meelaha qaarkooda la shaaciyo kuraasta runtii ninkan wuxuu wadaa maxay ahayd qaraxyadii u dardar geliyey habeen iyo maalinba qaraxyadaa socda
dadka muqdisho runtii haday iska bixinin ka bixinin sida ay ku jiraan oo ina ka banaan bixino oo iska hadlinin runtii qatar ay ku jiraan nafsadooda guriyooda loogu iimaana runtii suuq inaysa caana ka soo gada kareenin ee sheeko inaysa saaxiibadoodu aadi kareenin iyo damaashad inaysa maaragta meelaha la isugu tago lagu shakiisto tagi kareenin inaysa ku soo tuka kareenin masaajidada runtii aadi aadan cambaareynayna runtii aadi aadan cambaareynayna afartan bari iyo ka badan inay u dhigan odayaashaasi ee barnaamijhi runtii anagu ma garanayna odayaashu waxay u sameeyaan deegaanada iyo dadkooda midna runtii waxaan rajayn lahayn runtii waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed runtii inay ka kacaan oo u koofurtay bartamaha u dhashay runtii iyo ummad kale oo Soomaaliyeed oo maaragtay ku jirto wax damiir haday jiraan runtii in laga dhidhiyo sheekadan ma soconayso farmaajo awl qarxu meel kasta ugu xabaalan yahay waxa la wuxuu hub keenay in shanti sano la soo dhaafay deegaanada Mareykanka degayno asoo ku daldalay waxa meelaha al-shabaab ku joogaan oo dhano ka tiriyana waxa ka taliya oo ka ah in ka ah madaxda ka ahna al-shabaab ka ahna waa mujir waa balkiiraado waa Mareykan bas in sawta in siyaad bar marku joogo dhibaatooyinka dadka loo geysi jiray ee al-shabaab ku geystaan waxa kaliya ku soo kordhay in qaraxyaasha bas ku soo kordhon barigaas ma la aqoonin laakiin waxaan leenaa runtii in dadkan magaalada Muqdisho degan inay ka tashtaan sheekadan inay ka tashtaan ay had laakiin kuwa ka tashanay waxaan leenaa la naxariisto intii dhibanta intii silc ku noolaatana waxaan leenaa Ilaahay u booga dhaamo waana mahadsantiina assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.